kusoo dhawaada warka doorname calaamada media fadlan hadii aanu cusub tahay kusoo dhawaada warka doorname calaamada media fadlan hadii aanu cusub tahay subscribe sare gombeelka fardaa wararkii ugu dambeeyay ra'iisul wasaare xasan cali khayr oo xilka laga qaaday baarlamaanka federaalka soomaaliya oo kalsoonidi kala noqotay xiisad xasaasi ayaa baarlamaanka socda dhagax ayaa la isku tuuraya dagaal xoogan ayaa ka dhex socda gudoomiyaha golaha shacabka maxamed mursa shiikh cabdiraxmaan oo goor dhaweed soo xiray kulanka maanta ee baarlamaanka ayaa shaaciyay in kalsoonidii lala noqday ra'iisul wasaare xasan cali khayre isla markaasina buu qaaraya hase ahaatee dood xoogan ayaa ka dhalatay iminka madaxweyne farmaajo ayaa la sheegay inuu gebi ahaanba aqbalay hase ahaatee warkeen xiga ayaa kusoo tumin doonaa mursal shiikh cabdiraxmaan ayaa hadlay kadib buu qaarayay kulanka maanta ee golaha shacabka ayaa sheegay in xukuumadda kalsoonida kala noqotay 107 mudane ayna diideen 8 xildhibaan isagoo oo tilmaamay in aysan jirin cid ka aamustay kadib codeyn loo qaaday ama la geliyey hase ahaatee wararka kasoo baxaya halkaasi ayaa waxaa la leeyahay waa sharci darro hase ahaatee arrintani ayaa dhalisay buuq iyo sawaxan aada u fara badan gudoomiyaha ayaa ugu baaqay madaxweynaha inuu soo magacaabo ra'iisul wasaarihii cusub ama ra'iisul wasaarihii bedel ra'iisul wasaare xasan cali khayre si dardar loo geliyo howlaha laga sugayo xukuumadda dalka soomaaliya ugu horeysa doorashada federaalka soomaaliya wararkayna maalmihii u dambeeyay soo saagayna ama shalayba wararkii ugu dambeeyay aan soo tabinay ayaa sheegay in olole xoogan ay fila soomaaliya ka socoto madaxweyne farmaajo waa uu iska nacay ra'iisul wasaare xasan cali khayre sidoo kale gudoomiye mursal ayaa ku eedeeyay xukuumadda inay ku fashilantay doorashada 2020-2021 maqaamka muqdisho iyo dhammaystirka dastuurka ku meelgaar federaalka soomaaliya hase ahaatee ra'iisul wasaare xasan cali khayre 4 sano lasoo dhaafay meelaha ayuu iska booli xuftaynayay sida ay horay u baahisay calaamada media waxaa mooshinka si degdeg ah loogu riday xukuumadda gadaalna ka riixaya gudoomiyaha baarlamaanka federaalka soomaaliya ku-xigeenkiisa master muday oo gacan saar xoogan la leh fila soomaaliya si kastaba ha ahaatee lama oga sida ay sharci ku noqon doonto kalsooni kala noqoshada degdega ah ee lagu sameeyey ra'iisul wasaare xasan cali khayre xilli uu jiro marxalad kala guur ahi dhinaca kale wasiirka amniga oo kasoo horjeestay kalsooni kala noqoshada xukuumadda khayre isla markaasina sheegay sharci darro iyo gacantaag bug ah ayaa halkaasi ka dhacday ayuu yiri wasiirka amniga xukuumadda federaalka soomaaliya maxamed abuukar islaw ayaa si cad uga soo horjeestay go-aankii ay golaha shacabka kalsoonida kala noqdayna xukuumadda ra'iisul wasaare xasan cali khayre wasiirka oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta golaha shacabka marka uu soo dhammaaday kulankii baarlamaanka ayaa sheegay in gudoomka golaha ay shirqooleen xildhibaanada maadaama ajandaha kalsooni laga noqoshada aysan ogeyn uu ahaa ka doodista arrimaha doorashooyinka qaranka islo wuxuu sidoo kale sheegay inay xalay toheleen in gudoomka golaha shacabka ay ku mashquulsan yihiin sidii ay u ridi lahaayeen xukuumadda ra'iisul wasaare xasan cali khayre taasna ay ahayd midda ay u taagnaayeen inay ka doodaan wuxuu alla qadaray wax aan sharci ka ahayn adduunyada ayuu yidhi inuu halkani ka sameeyo waxaana caddaynayaa iyadoo aan hal qof doodin xukuumadda mooshin laga keena wax caddayna lagu helin in la yidhaahdo xukuumaddii way dhacday ayuu yidhi wasiir islaw isla markaasina ula jeeda sharci darre waxa u fiicneyd gudoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa inay guriga iska fadhiistaan oo ay yidhaahdaan xukuumadda way dhacday ayuu mar kale yidhi wasiirka amniga qaranka si kastaba gudoomka baarlamaanka golaha shacabka ayaa sheegay in 107 xildhibaan ay u codeeyeen kalsooni kala noqoshada xukuumadda federaalka soomaaliya hase ahaatee buuq ayaa imanka sii hareeyay marxaladu waa ay kacsan tahay fadlan nala joog u daawo wararkaynii subaxnimo ee hore saaka aan tabinay madaxweynaha jubbaland axmed madoobe oo ka hadlay sida loo xaliyay khilaafka isaga iyo madaxweyne farmaajo in muddaana soo jiidtamaya ayaa markii ugu dambeysay madaxweyne axmed madoobe loo qoslay kadibna isku dhiibay madaxweyne farmaajo isla markaasina yiri waan heshiinay aniga iyo madaxweyne farmaajo sidoo kale madaxweyne dani ayaa af labadiisa ku ammaanay madaxweyne farmaajo madaxweynaha jubbaland axmed maxamed islaam axmed madoobe oo hadal ka jeediyay gebagabadii shirkii dhuusamareeb ee madaxda dowladda federaalka soomaaliya dowlad goboleedyada ayaa sheegay in qabsoomidaasi shirkaasi uu sabab u ahaa madaxweyne farmaajo sida uu hadalka u dhigay markaan hadlayo dadka aad bay ii soo fiirinayaan oo waxay rabaan in aan wax kala sheego waxaa la yidhi gacmo geel jira hoos ha loo dhaqo marka hoos ayaan wax walba u dhaqnay waxaynana waynoo hagaajisan yihiin ayuu yidhi axmed madoobe taasoo macnaheeda tahay in uu madaxweyne farmaajo xaliyey madaxweynaha jubbaland ayaa sheegay in haddii danta guud ay hagaagto ay hagaagayaan wax kasta oo gooni ahay isla markaasina uu aad ugu faraxsan yahay aragtida ay madaxdu ay ka wada qaateen xaaladda guud ee dalka shirkii dhuusamareeb mar hore ayay ahayd in laysugu yimaado sababtoo ah wax badan oo mar hore aan qaban lahaynay ayaa dib u dhacay in la isla shaqeeyo oo wax la isla fiiriyo waxay saldhig u tahay isfahamka wada shaqaynta iyo horumarka waddanka madaxweynaha ra'iisul wasaaraha iyo madaxda kale ee dowlad goboleedyada waxaan leeyahay habateen wadahadallada iyo kulamada ayuu yidhi axmed madoobe isla markaasina uula jeedo in markasta la kulmo si xaajo loo saxo
أحمد مدوبي سعيد دني أيا كم بديسنا سو هذا القادد إن ورر لو كلا قادد جري مدحدا هدي لك البعض وركان أن أركيني داد كأد لوغو كلا قادو حمان إيو وحيابو بدن سو بحيان أيو يري أحمد مدوبي تان إيو مركي أحمد مدوبي شي أغوست يساند كي هوري أو مركي سدحاد كو سو بحي دور شريكا دعلي كسمايو خلاف كأدك أيا كلا دحيي أما خلاف أدو أدك أيا كلا دحيي مدحد دول بدرك سومالي قارا مدحوينها Soomaali maxaa Cabdullaahi Farmaajo taas oo sababtay in maamulka Axmed Madobe laga faram maroojiyo guud ahaan gobolka Gedo isla markaasina halkaas ciidamada Itoobiyaan la dhigay Axmed Madobe oo meel kasta oo hadal uu ka jeedin jiray eedeyn culus u soo jeedin jiray madaxda federaalka Soomaaliya ayaa ugu dambeyntii sheegay in madaxweyne Farmaajo asiga aad u heshiiyeen isla markaasina waxyaabo badan isku afkarteen waxa xusid mudan in dagaal ay muddo dheer madaxtooyada kula jirtay Axmed Madobe oo bartamihii bishii hore ee Juun oo ku soo biyo shubtay in laba sano madaxweyne ku meel gaar ah loo aqoonsado Axmed Madobe walow madaxweyne Axmed Madobe oo si cad u biyo diiday in laga jaro laba sano oo kale isla markaasina uu sheegay in madaxweyne buuxda uu yahay maalmo ka hor ayay ahayd markii filla Soomaaliya ay soo daabacday in Axmed Madobe madaxweynaha rasmiga ah ee Jubaland uu yahay isla markaasina ku meel gaarkii ahay ee meesha ka saartay si kastaba ha ahaatee wax waliba khilaaf ahi hoos ayaan u dhaqnay ayuu yiri Axmed Madobe dhinaca kale madaxweynaha Puntland Saciid Dani oo si weyn u ammaanay madaxweyne Farmaajo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani oo hadalka jeediyay shirkii dhuusamo reeb oo kusoo gabagaboomay hore ayaa markaan sheegay ama muujiyay dabacsanaan aad ugu weyn markii loo eego hadalladiisii hore iyo wararkii ugu dambeeyay oo maalmihii u dambeeyay kasoo baxayay Saciid Dani ayaa asigana aad u ammaanay madaxweyne Farmaajo Dani ayaa sheegay in markii ay la fariisteen madaxweyne federaalka ay wax badan oo horay u jiray meesha ka baxeen kala taagnaan badan ayaa horay u jirtay ayuu yiri guura raac iyo caruur waa loo kala sheekeeyaa markii la wada fariistay runtii wax badan ayaa meesha ka baxay ayuu yiri Saciid Dani madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani ayaa sheegay in uu aad ugu faraxsan yahay kulamadii uu la yeeshay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya isla markaasina si niyad sami leh loo wada dareensanaa marxaladda uu haatan dalka uu marayo waxaa la wada dareensan yahay in marxaladda dalka uu marayo loo baahan yahay midnimo qaran doodda dheer kadib arrintaasi waxaa ugu mahadcelinayaa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya runtii muujiyey dulqaad iyo odaynimo oo aan dhihi karo wanaagga gogosha isaga iska leh ayuu hadalkiisa sii raaciyey madaxweyne Dani ayaa sheegay in xildhibaanada federaalka ay ka mid ahaayeen dhinacyada ay siyaasadda isku hayeen balse hadda ay diyaar u yihiin inay la shaqeeyaan kursigu waa iska macaan yahay xildhibaanadu hadday rabaan inay sii joogaan waan kala shaqaynaynaa laakiin waxaan rajaynaynaa in aysan doorashada ka baqin ayuu yiri madaxweyne Saciid Dani Dani ayaa carabka ku adkeeyey in danta dalka ay doorashadu ku jirto galmudug haddaysan doorasho ka dhici lahayn dhowr bilood ka hor quruxda ay maanta leedahay ma aysan yeelaneen waxaan rajaynaynaa in doorashada aan laga baqin waxaase muhiim ahi tallaabo kasta oo la qaadayo inay wada ogol ahaato ayuu yiri isla markaasina doorasho loo dhan yahay dalka ay ka dhacdo Dani ayaa ku kaftamay waxaa rajaynayaa in madaxweynuhu uu kursiga noo sii joogo oo tartanka uusan ka baqin annaguna aan hareeraha qabanno ayuu yiri